faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya qasaraha ka dhashay qarax lagu weeraray xarun ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaasi waxa faahfaahinaya Cabdiqani Bashiir Xuseen. Wararka shabeelle ay ka helayso magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramayay in howlgallo ay ka socdaan xaafada ka tirsan magaaladaasi. Ciidamada ammaanka maamulka gobolka ayaa xaafada howlwadaa ka wada howlgalkaasi. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii xalay bam gacmeed lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka gobolka Hiiraan. Ilaa dadka deegaanka oo ka agdhawaa meesha ay wax ka dhaceen ayaa tilmaamay in laba askari ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dhinaca kale, xiisad ayaa la sheegay in ay ka taagan tahay magaalada, taasi oo u dhexaysa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xogeyaha maamulkaasi, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdulaahi Cusmaan Ariig oo ah xogeyaha gobolka Hiiraan. Xiisadda ayaa ka dhalatay markii ciidamo ka amar qaatay gudoomiye Yuusuf Dabageed ay tageen xafiiskiisa ayna hakiyeen siduu hadalka u dhigay shaqadii ka socotay. Intuu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Dabageed uu xilka hayo, oo gobolka soo wajahay caqabado fara badan oo ay ka mid tahay dhaxanaankii sistamkii dowladnimo iyo maamulkii yaabis badan uu ku yimid oo maamulkii asagu gacanta ku dhigay, iyo arrimihii dhaqaalaha iyo amnigii iyo hanaankii dowladnimada ummadda loogu shaqayn lahaa in maarata uu gacanta u galo. Kaasoo markay maamulkii oo gudoomiyaashii ku-xogeenadii heer degmo iyo heer gobolba ay noqdeen kuwa dabajoogta ee shaqadii, awoodna ay ugu yeelan waayeen inay shaqadooda ku tahay. Marka Yuusuf Axmed Cabdir gudoomiyaha gobolka waa nin dusug caddaa aan u maleynaynay marka hore gobolkeena wax badan kusoo kordhin doono, laakiin waxaa noo soo baxday inuu yahay hogaamiye ku sifoobay in gobolka afduud uu ku haysto xaalado badan oo maanta gobol ka jiran oo sawaaba u yahay oo amni dara iyo arrimo siyaasadeed qalqalka waddanka ka jirinaya gobolka oo dhan. Sidoo kale gudoomiye Yuusuf Dabageed oo shabeelle ay la xiriirtay si ay wax ugu weydiiso xiisadan la sheegay in ay u dhexayso Cabdulaahi Cusmaan Ariig, xogeyaha maamulka gobolka, iyo gudoomiyaha Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in aanu xilligan ka hadli karin. Isqabqabsiga u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan ayaa looga fadhiyaa inay soo farageliyaan madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Ururka Midowga Afrika ayaa taliye cusub u magacaabay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa taliye cusub u magacaabeen Jeneraal Tigabu Yilma oo u dhashay dalka Ethiopia, kaasoo la sheegay in shaqada uu kala wareegayo taliyihii hore ee ciidamada AMISOM Jim Bisech oo u dhashay dalka Uganda oo talada taliyaha ciidanka hayay ilaa iyo bishii January ee sanadkii 2018. Munaasabad xilka loogu wareejinayo taliyaha cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho iyadoo uu ka qayb galay madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Francesco Madeira. Mr. Madeira oo ka hadlayay munaasabaddaas ayaa waxa uu kula dardaarmay taliyaha cusub inuu wax badan ka qabto dhinaca howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, isagoo sheegay inuu filayo inuu ka bixi doono shaqada cusub ee loo dhiibo oo uu sheegay inay tahay mid culus. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Madeira ayaa waxa uu xusay in ay muhiim tahay in tallaabooyin cusub uu qaado taliyaha cusub ee loogu wareejiyey xilka howlgalka Nabadgelyada Midowga Afrika ee AMISOM, isagoo sheegay in shaqooyinka ugu badan ee u yaalla ay ka mid tahay sidii duulaano kala duwan lagu qaadi lahaa xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo ay socoto qorshaha ciidamada AMISOM ay doonayaan inay kaga baxaan Soomaaliya sanadka 2020. Waxaana Madeira uu intaa ku daray in loo baahan yahay inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax badan ka bedelaya dhinaca howlgallada Midowga Afrika ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan ammaanka looga hadlaya la yeeshay hoggaanka hay-adaha ammaanka ee Puntland iyo Galmudug. Warkaasi waxaa Goorrowid Galqacay ka soo diray wariyahana Cali Xasan Barkhadla Cali Gaab. Taliyaha ciidanka booliska qaranka Jeneraal Bashiir ayaa magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Midow kula kulmay. Sinagalka kala socota maamulada Galmudug iyo Puntland waxayna ka wada hadleen xaaladda ammaanka deegaanada Puntland iyo Galmudug. Saraakiisha la kulmay taliyuhu waxay ka kala yimaadeen gobollada Midowga, Galgaduud, Nugaal, Bari iyo Karkaar, waxaana looga wada hadlay xaaladda ammaanka magaalooyinka iyo sidoo kale degmooyinka ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha ciidanka booliska qaranka Jeneraal Bashiir oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin dheer iyo ka baxshay kulamada uu kula qaatay magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Midowga. Saraakiisha ka kala yimid maamulada Galmudug
iyo Puntland. Waxaan si weyn dhimaatay halka isku yimaadaan ee Bashiraan, dhammaan ciidamada booliska ee Puntland ee ugu sarreysa iyo Galmudug. Waxaa socda ciidamada booliska ee Bari, ciidamada booliska ee Boosaaso, ciidamada booliska ee Bari, ciidamada booliska ee Tarkaan, ciidamada booliska ee Galmudug, ciidamada booliska ee Magaal, taliyada ciidamada Galmudug, ciidamada ciidamada Galmudug, ciidamada saraakiisha intaas oo ka shaqeeya ismaanta ee soo gaaray. kulankan taliyaha ciidanka booliska qaranka uu la qaatay saraakiilka kala socda maamulada Galmudug ee Puntland ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii dambeeyay si xoogaysanaysay wada shaqaynta u dhaxaysa ciidamada booliska maamulada Galmudug ee Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayaan gargaarka binaadnimo ee la gaarsiiyo shacabka ku nool qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo waliba musiibooyinka binaadnimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe xoogan oo ay doonayso in gargaar ay ku gaarsiiyaan shacabka ku nool deegaano ka mid ah dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in iyaga iyo waliba qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka ee kolgala Soomaaliya iska kaashanayaan barnaamijyada la doonayo in lagu gargaaro dadka shacabka, isagoo intaa ku daray inay jiraan musiibooyin binaadnimo oo xilligan ka taagan qaybo ka mid ah Soomaaliya. shaqo fiican ay qabtaan ee wasaaradda si toos ula shaqeeyaan si arrintan looga hortago. Mas-uulkana kula hadda marba haddii waa saad ku aragteen maxaa yiraahdaa powerpointka ama presentationka ay sameeyeen maxaa technical groupka wabiida maxaa yiraahdaa Shabeelle iyo Jubba inay qalalayaan, marka mas-uulkana ilaa last minute kan waa baaq waa saan ugu hortagi lahayn maxaa waxaan qaban lahayn. Marka xaaladda waddanka hal socotaa alxamdulillah, horta shaqo fiican ay qabtaan hay-adahan. Saan ku markii compare isku sameeyo dadka waa goor la maxaa yiraahdaa dhibaatada haysa waxay ahaayeen 6.2 million, hadda waxay soo gaareen 4.2, taasna waa shaqo fiican. Meenis waxay u soo dhacday 132. Waxaan dadaalaynaa sanadkan hadduu ilaahay yiraahdo maxaa yiraahdaa inaan kordhino maxaa yiraahdaa inaan baahida aan yareyno waddanka ka jiro anagoo la wada shaqeynaya hay-adaha samafalka. Maxaan rumayn rajaynayaa hadduu ilaahay yiraahdo. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dileen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Warkaasi waxaa faahfaahinayaa maxamuud cabdi naasir soo faysanay. Taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn uu ka geystay deegaanka Shabeelle ee gobolka Hiiraan shalay oo Khamiis ahayd. War qoraal oo ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu shaaciyey in weerarkaasi cirka ah ay ku dileen 24 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo meesha ka saaray in ay dad shacab waxyeelo soo gaartay. Waxaan la safannahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka si aan u ilaalino dadka Soomaaliyeed. Waan sii wadaynaa duqeymaha dhanka cirka ah ee argagixisada lagu beegsanayo, ayuu yiri sarkaal u hadlay taliska AFRICOM. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi ay Mareykanku sheegteen. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay miino jidka la geliyey oo ku qaraxday gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha, oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Gaariga miinada ay haleeshay ayaa mariyay duleedka deegaanka Walloween ee gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan waddada Laamiga. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay inkastoo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya aysan shaacin weerarkaasi inta uga dhimatay iyo dhaawaca inta uu leegyahay. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen gaari Cabdibilaah xilli uu ku socdaalayay duleedka deegaanka Walloween ee gobolka Shabeelle Hoose, waxaana ay sheegeen inay dileen ku dhowaad 4 askari, halka 5 kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi sida ay tilmaameen.
dagaalamayaasha al-shabaab ayaa sidoo kale warkan ay ku baahiyeen bartooda internetka waxay ku shaaciyeen in gaariga qaraxa ay la heleen uu rogmaday khasaarahana uu intan ka badnaan karo sida ay hadalka u dhigan inta badan xarakada al-shabaab ayaa weeraro xoogan waxay ka geystaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dalka iyadoona shalay sidoo kale magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xamarweyne ee gobolka balaadir dil ugu geystay sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga soomaaliya